waraysigan gaarka ah ee telefishinka erya lagu ku siiniyey hotel xaraf ee caasimadda Hargeysa wasiirkii hore ee howlaha guud ee gaadiidka Soomaaliland mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexan ayaa waxa uu ka hadlay kulankii ay dhawaan wada qaateen madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gudoomiyaha xisbiga Cudin General Faisal Cali Waraabe iyo sidoo kale hoggaamiyaha khatmo Professor Cali Khalif Galayd shirkan de Brussels wuxuu daba socday shirar hore oo Soomaaliya loo qabtay hadda xasuusatan waxaa la yiraahdaa maamul goboleedyo iyo dowladda federaalka baa la yiraahdaa qoladan reer Soomaaliya waa shan maamul goboleed shanta maamul goboleed waxay ka tirsan yihiin dee Soomaaliyeedii aynu kala madax banaanaanay dastuur bay samaysteen sharci bay samaysteen maamul goboleedyo samaysteen garoowe iyo ilaa xamar ilaa dhowr jeer bay sharci ku samaysteen oo dastuur iyo maamul ku samaysteen waxaaba inagu mar qodob weligeedba qayb ka maynaanahay adduunyada dhammaan saasi way ogtahay shirkan imika lagu qabtay Brusselsna dee bareeraha dowladdeenna iyo shacabkeennaba uu ka dhiibtay marka waxa ugu weyne soo kordhay waxa weeye hadda waxaad moodaa inay khalad qoladan Soomaaliya ka madaxda ah ee Farmaajo iyo Khayre khalad siyaasi ah oo weynu taariikhiyaho uu siyaad barre galay aakhirkii 80-aadkii in iyaguna imika gelayaan khaladkaas waxa weeye siyaad barre berigii 80-aadka aakhirkiisii waxa loogu taag waayay inuu SNM iyo dadka ay markaa dagaalamayeen heshiis la gabo hadduu tanaasul sameynayo uu u sameeyo isaga ra'yigiisu wuxuu ahaa in uu la heshiiyo Mingiste oo dabadna cuna qabateyn saaro SNM oo xeryaha laga soo horgufo oo iyaga oo qoryaha madaxa ku sita oo xeryaha cadeed loo furay dabadna la soo xaray dad kale oo markaa xamar joogay oo qaarkood qabiilkiisaba Maxamed Siyaad Barre ahaayeen baa waxay ku talinayeen war haddaad cid la heshiinayso intaad Mingiste la heshiinayso oo waxyaaba mabaadi'o oo Soomaalidu ay aaminsan tahay aad uga tanaasuliso war kuwaa Soomaalida maad u tanaasushid ma iska daayay bidhaana garanaya halkay ku dambeysay dawaal looga waataa Soomaaliya haddada luufluufka iyo dowladlaanta ay ku jirto iminka waxay leeyihiin Farmaajo iyo Khayre ictiraaf baan haysanaa dunidan ogol Soomaaliland iyadu waa wax yaro iska dhitay loo may naraha dunidan ka soo xidhaynaa oo Itoobiya aan soo xidhaynaa diblomaasiyad baan isticmaalaynaa qaramada midoobay baan waraaqaynaynaa deeq bixiyayaasha aan special arrangement ka soo xidhaynaa dhaqaalaha aan ku xidhaynaa dabadna iyagoo daba socdaba xamar koox koox way imanayaan bayli hadda halkii dowladdii Soomaaliya ee siyaad barre hoggaaminay ku jabtay nin baa waxaa laga hayaa barca isbartay nin reer barca ah warde waa in la isbartaaba fiican ah halkaas waa halkii hore loogu jabay haddii aad doonaysaan in wax hagaagaan waxa Soomaaliland tahay inoo ogolaada waraaqaha dibadda la yaacyaadaana Soomaaliland waxba ka soo xirmayso geesta kale wasiirkii hore ee howlaha guud ee gaadiidka Soomaaliland mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexan waxa uu ka hadlay hadalkii ka soo yeeray xisbiga mucaaradka ee wadani ee la xidhiidhay inay kalsoonidii kala noqdeen guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliland isagoona tilmaamay in komishinka qaranka lagu kalsoonaado si midnimada qaranka loo ilaaliyo maadaama waqtiga Soomaaliland ay dul yaallaan duruufo badan oo siyaasadeed kulan komishinka doorashooyinka aanu wax dhibaato kuma ogi wuxuun baan nun dhe arkayay iyadoo xisbiga mucaaradka ee wadani uu wiili kalsoonidii baan kala noqday madaxweynahana uu warqad u qoray madaxweynuhu uga jawaabay shalina waan dhageysanayay iyadoo guddoomiyaha xisbigu ka hadlayo wadani daraad marka aniga waxay la tahay si midnimada dalka iyo unitygeena loo xoojiyo si dhibaatooyinka aynu ka hadlayno iyo nimanka iminka malaha faraha xoogaystaawiyey ee la cunqabatay baanu Soomaaliland saarinaana meel loogu soo wada jisto in midnimada gudaha la ilaaliyo aad iyo aad ayay muhiim tahay in la xoojiyo madaxweynuhuna uu roolkiisa qaato xisbiyada mucaaradkana waxay ka cabanayaan iyagana la dhageysto Cabdisalaan Axmed Cawood Cabdi Jirmani Aerial TV Hargeysa.